بسم الله ما شاء الله أني إذا كشاشة فيديو شغلة طبعا عرضت حتى حسن الشي محمود متحدث كشي رسول نقضي وحضرين من عين وحيانا بغنا وصمالي لا يسجع لا يسجع عيان فهذا وقتها يتعلم كي وراء ودك حكومة عيشين دوت بغنا ضد صمالي بكين سيدة لغة بركعية وضد يعني رسمالي أما دقالها يستهدو رجي حتى مركو صلى الله تقول بغنا صمالي بحي رجي بغنا في قدر عين قلال وحرق ودع يجيب لو سيعدون لك وحام وقت إن دولدة صومالية ملحن حد شيخ محمود القامية إنه اللي جباري أما وبلاش وقاعي بلشدة في سيارة مغطية تاسو كان بمركين المال بلما دول صومالية بكي لغبر كيو صالها ماشي الله وحيط هاي دولك صوماليات صومالية ووضن باباي ووضن دولة دولة سيكوبورتي صالة الأمنا هنا كويس واشن كيو يكدن بي دولك صومالية دا انتو بلما وحي نوان كسو بانتين عاسمة بصومالية inta aan haysan hay iyo meel ay ku gabaatsan waxay dambiyeen meelaha dinta gudiga deegan ayna la xalinin sababtii keentay dadkan inay soo barakacaan ee aan dadka ku dhacayeen oo aan ku dhacdo ayaa hadda dawladda xasan oo gaaminayo waxay xoog saaraysaa in waqti aan hatta aan loo dhaqmin yaani dad la xukuma ama dad mustaqbal laga leeyahay san aan si aan si inaan dad iyo maslaxa laga lahayn ayaa loo dhaqmayaa halka saxayna arrimadiisa kale uu kalahay ee wadaadii aadnaa waxaan waan ognahay wadaadada arrimaha gudaha Soomaaliya ee maanta ee baahida ay u qabi karto in wadaadadaasi ay wada guxiso ee baahida dadka Soomaaliyeed ee meesha degan ayaa kaga baahi badan ku jeed dadkan waxa jirta marka mashiin ka dhacaana dadka soo barakacaan yani dadku waxay degan meel kasoo ay oran karaan nool ama gabaad ay noqonaysa dadkan oo ku ixtiraamaan marka arintani waa arin laga naxo arinta bulshada ku abuurtay waxaana taas muujinaysa in shacabka Soomaaliyeed aan wax dan la lahayn dowladnimada la sheegayna ay tahay in qofka maanta xukunka haya uu si war u dhaqmo dadkana wax bariyo kadib markaasi uu arkana maalintii in maalinta mashaariixiisa kor imaanayso si asaga ay la tahay uu dhaqmo waana mashiin daro dalkani xarig jilicsan isku haya meel dheer laga keenay maanta waxaan maraynaa marka in dowladiska la xoojiyo dhinka soo shacabka liso in dadkani noloshooda kor loo soo qaado laakiin taas oo muuqata bedelkeeda waxa la abuurayaa waa in dadka noloshooda la baabiyo waxaana dadka Soomaaliyeed inay ogeysiiyo xarunta hadda ay ku taalo ee shimad ee warshadaha waxaa iska ku dowladay ahayd xilligii jaamacadda laga sameynayay ee ganacsatada jaamacadda sameysatay ay awood u heli karin in dhul kale oo maaragtay ay gataan ama ay ku dhistaan laakiin waxay doorbideen in danti guud ay sameeyaan haddii ka warmaantay aan ku doonnay inaan dhulka dan guud waayo ee laga saaro su'aalaha ka iman kara maxay noqon lahayd jaamacadda sabixii dareemada maanta waxa ognahay meelaha dinta guud oo dhan waxyaalaha gacanta loo geliyo waa dadka shimaaliya dhaqaalaysta wax la baabinaya waa dadkii maalinta boqolada masaakiinta dadkuna ilaa hadda maslaxadooda ma garan soomaaliya dhibaatada haysata ma jirto wax laya shacbiyad dadkan ilaa shacbiyad ay ka helayaan oo awood oo xuquuqdooda ilaaliya ama xuquuqdooda ku raadsadaan yani sidaan isi ka darna ku soconayso dowladda kenya hadda dariskeeda waxa ogeeda dhibaataa ka dhacay oo dowladdii ilaa wasiiradii bedeshay doodooda keentay ilaa haddana doodihii shacabku way taageen marka dhibaatada noocaasa oo dadkeena maanta aysan ku baraarugsanayn waxaan ku sheegi lahaa maanta waxaa la joogaa waqtigii aad xaquuqda arrinkeeda ka maqnaasho laheedaan waan gartay awal waxaa horey u jirtay in dowladdu ay tiri dadkii dhulka dabdamiska deganaha ka baxaan waxay noqotaba dadkii meesha way ka baxeen hadda wasaaradda arrimaha gudaha dhulkii boondheera dowladdii maanta ugu dambeysay waxay tiri shacabka ka baxaan waa ay ka baxeen maxaa isku soo beegay baa isleedahay mudaxileedka madaxweyne xasan iyo arrimaha cabashada dhulalka oo meeshii ugu sareed gaartay dabcan waxyaalaha la badan isweydiinayaan oo annaga laftirkeena aanu arkayno arrin cajiib badan maxaa yeelay soomaaliya waxaa soo maray dhowr madaxweyne madaxweyne cabdullaahi xiligiisa dagaalay waxaa iska jirjiray xilligii shirushi axmedna xoreyn iyo in nabadda caasimada la soo celiya lagu jiray xilligaa hadda farmaajo shankii sano joogana waxaa dadka soomaaliyeed og yihiin in taaka dhul dan guuda aysan dowladda wadamaa celin dad degan ay ka saareen marka arrintani dowladda waxaan u arkaynaa in yani marka aragto in dadka soomaaliyeed aan loo hayn wax naxariisa iyo wanaag wax walbeeto oo lagu samayn karo lagu samaynaya waana mida keentay marka in meel kasta oo qofka uu degan laga saaro su-aalaha aan dadka soomaaliya u sheegaya qofka soomaaliga maanta waddanka inta ka taga ee qurbo taga ee waddanka galbeeda oo yacni laga yaabo inay isku diin ahayn dhex istaaga qofkii waa la qabtaa guryaa la siiyaa noolaa la siiyaa caafaadbaa la siiyaa sababaha maanta dowladdeena u garan weysay dadkaani oo nolosha la dagaalamayo oo aan kale iska bixin karin oo caafimaad haysanin oo amni maanta boqolkiiba boqol la dhihi karo waa maasha allah aysan heli karin oo qofkii maanta gobolka ku yimi isku noolaan karin
ما عند صارت كيني كنت يقولون لما صار أو صارت الأول ده أول بسيطة يعني الحديث الدرن أو كتربينا هذين كي إذا ملك جرين يصير يبدأ على وهو يصير إنه بيجي هنا وكذا وأي عند رأ بتك سومالي يتخشى ترين ودش كسو كده عليه سومالي دول كدولة تحاشي متى كذي كم يالي دول وبو سومالي دول دولة أيه كم يالي دول كهاشي دولة شو الله ما ملينا يعني وين حاشي متى الله ما ملا لكن في نقطة إن ما أنا قاعد أريها خرج عيش أريها أود عيش واحد على سبعين عيا هو ودنيا حال كده ووقت وصلنا عيا بدك سو بدك عن سمالي لا بيتوه بيشتنا وياها وقت وحربنا حساب بدنا آخر من الدنيا من آخرنا وطلع waan gartay marka hadaba cabashooyin badan ba jira wali dadku wadnahay farta ku hayaan waxa isleeyeen arimaha dhul kale oo dawladeed la idin kugu soo daata xilli subaxi hore ah sideeba marka dawladdu ay shacabka ugu turi karta shacabkana loogu saali kara hadiba dhulka ay dawladdu baahato meel kale in la geeyo runtii horta waxa rabaa in dadka Soomaaliyeed iyo samaha jacal oo ama dawladnimada danaya inay u sheego haddii ma qashay dawlad saddex tiir ayaa asalka ama asaaso mid koowaad waa inay amniga soo celisaa iyo kala dambeynta mid labaad waa inay faqriga la dagaalantaa iyo maaratay iyo shaqo faqriga la dagaalantaa mid saddexaad waa inay cudurada iyo yaani waxyaalaha keena ay ka hortagtaa marka saddex tiir ee dawladnimada lagu baahan maanta hal kilo kamid dawladda maayso maanta waxa ognahay in gobolada Soomaaliya sida ay xaaladoodu ay tahay ognahay qabaaleen dilayaan meel ka sara niman calaawo oo shabaab haysta nolol kale ma jirto oo faqri heerka uu sareeyo maraya yaani caafimaadka heerku naga jawaa arkaysa maanta marka dhibaatada inta xoolo taagan tahay meeshii dadka loo abuuri lahaa mashruuc ayaga lagu hormariyo ayaa ayaga mashaariic laga dhex sameynaya marka dhibaatada waxa keenaya waa wax ee horena ku sheegay haddana ku celinaya dadkani waxay u baahan yihiin hoggaamiye umaha oo danahooda ka shaqeeya ee ma baahna hoggaamiye dhiigacada oo meerta oo maaragtay yaani xuquuqdooda la socda shacabka Kenya waan ognahay hadda koor adiguna waad ka dhawaajisay horaantii wareysigeena in markii canshuurta lagu soo rogay ay banaan baxeen oo dawladdu ay ka laabatay shacabka Soomaaliyeed maxaa u diiday in si nabad ah u soo baxaan oo ay dawladda yiraahdaan dhulka noo daaya maxaa farqiga u dhexeeya kuwa Kenyaanka iyo kuwa Soomaalida waxyaalaha farqiga u dhexeeya waxa waa dadka Kenyaanka waxay leeyihiin shacabiyad xoog badan oo aan dawladnimadana maaragtay xaqooda ka dhacsan kara oo waxyaalaha ayaga qalad ku akoontay kara Soomaaliyeena shacabiyad ma lahan oo waxyaalaha qabiiliyada iyo danaha shakhsiyadeed ayaa la tiray markii qolada dhibaateynaya ama qolada ula shaareeyaan qolada kale waxa arkaysa in qabiil gooniya target lagu yahay maalin walba qolada loo sii gudbaya shaashay markaa ku soconaysa waxa rabaa dad Soomaaliyeed u sheego dhulka danta guud dhulka Soomaa caasimadda ku yaala 130 ama 40 hadii iska badneen waa dhul dan guuda waxaana wada degan waa dad Soomaaliyeed oo kumanaan kuna waxa ka dhacaya dowladmiska ee wasaaradda arrimaha gudaha ka dhacay meelo badan way ka dhacayaan hadda goor iyo hadda iyo waqti waa inay miiska soo saartaan xuquuqdooda sida ku leeyahay waa inay dawladda cod dheer codgaan ugu sheegaan waa inay baarlamaanka jumhuuriyadda federaalka Soomaaliya ay dadkan xuquuqdooda ilaalisaa mar hadii hay'adaha executive-ka aysan xuquuqda dadka aysan ilaalinaynin waxa hadda baarlamaanka hor yaalla waa inay dadkan xuquuqaadkooda iyo noloshooda ay maaragtay ku dadaalaan dad dawladda loo baahan karaa xaq u leeyihiin laakiin hannaanka ama qaabka loo marayo ayaa aad u yaabid laga naxo maxay dadkani meel kale ay gabaadsan maystaan nolol kale maanta u baxsan maystaan si kale ay nolol u sameyn karaan maystaan kiris kan bixin karaan yacni qofkii maanta caasimada ku nool la dagaalamaya nolol maalmeedkii marka maanta qofka hadii meesha jiraanta laga saaro si uu noolaanayo waa allo sahal marka in dawladdii dhamayda dalkan iyo dadkan la hogaami ee maanta go'aan ku qaadanaysa in qofka noloshiisa la baabiyo ana fitado marka dadka Soomaaliyeed shacabiyad ma lahan dadka ilaa shacabiyad ay ka helayaan oo waxa ayaga xaqooda ay raashanayaan waxa ayaga u roona ay u dagaalamayaan waxa u daran ay ka dagaalamayaan dhibaatadan iyo kuwa kale oo imaan doona iyo waqtiga inta aan dhibaato ku jireynaan oo ku sii jireynaa wadanka waxa indhaha u yaala waa inta Soomaaliya hadii dad shacabiyad la heli lahaa taana waxa shalay ay nabadgelyo xumada iyo dowlad la'aanta iyo muddada dheer oo rabshada ay ku jirta kuma jiri lahayn dadkan waxa indha tiray dareen qabyaaladeed waxa indha tiray damac waxa indha tiray waxyaalo badan oo maskaxda ugu jira marka maalin walba ay dibka ku dhacayo way calaacalayaan ilaahay inay bari doonaan kulli ilaahay inuu maslaxa u keeno internet balaas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.